cuska maalinta ciidamada xogga qaranka soomaaliyeed oo maanta ku beegnayd oo la baajiyey iyo madaxweyne farmaajo oo warka soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bisha Abriil ayaa ku beegan sanad guurada 60-aad ee aasaaska ciidanka xogga dalka soomaaliyeed iyadoona la baajiyey munaasabada xuska maalintaasi sababo la xidhiidha cudurka faafa ee coronavirus. Sanad waliba maanta oo kale ayay ciidamada xoogga dalka xusi jireen sanad guurada aas-aaskooda, waxaana ka qaybgeli jiray madaxda dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo ka kooban ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda ayaa waxaa lagu aas-aasay tiro kooban, maadaama oo waqtigaasi ay ku astaysnayd xorriyadii dalku marka u qaatay. Sababta ugu weyn ee loo qaban waayey xuska ciidanka xoogga ayaa talisku waxa uu ku sheegay amarkii lagu joojiyey isu imaatinka bulshada cabsi laga qabo cudurka coronavirus. dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo warka soo saaray sanad guurada 60-aad ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal uu madaxweynuhu soo saaray iyo khudbad uu jeediyey ayaa waxay u dhignayd sidatanna: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey saraakiisha saraakiil xigeenka Alifleyda Dableyda dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 guurada kasoo wareegtay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyna u leeyihiin qarannimadeenna iyo dib u soo noolaynta dowladnimada dalkeenna. sidaasi darteedna dowladdu ay qaaday tallaabooyin muuqda oo ku aadan tirakoobka xaqsiinta iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida gaar ahaana milatariga dalka. ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan u qaybsamin qolo iyo qabiil toona, waxa ayna u taagan yihiin oo loo carbiyey difaaca haybadda qarannimo. weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxa ay dhaqaajisay qorshe mugweyn oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro leh, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay guulaha isdaba joogga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen dagaalada lagula jiro argagixisada iyo sida nafurnimada leh ee ay u xoreeyeen deegaano badan oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ururka Al-Shabaab. madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida ay u sarreyso hammiga iyo niyad samida saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka oo ay ka go'an tahay inay dalka ka xoreeyaan argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka birmageydeyda ee Soomaaliyeed. madaxweynaha Farmaajo ayaa ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee rugcadaayada ah ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka sida ay aqoontooda iyo khibradooda u dhaxalsiinayaan jiilasha soo kacaya. madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa alla uga baryay dhammaan halyeeyada ciidanka xoogga dalka ee naftooda u huray amniga, nabadaynta, qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo. dhanka kale, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fosiya Abikar Nuur ayaa habeennimadii xalay ahayd ka warbixisay xaaladda bukaanadii u horreeyey ee uu soo riday cudurka coronavirus, kuwaasi oo ay qaar ka mid ah xaaladooda wanaagsan tahay. wasiir Fosiya ayaa sheegtay in 2 ka mid ah bukaanada uu ku dhacay xanuunka coronavirus ay xaaladoodu aada u liidato, ayna u baahan yihiin daryeel dheeraada. sidoo kale, qaar ka mid ah bukaanada ayay sheegtay in lagu baxnaaninayo isbitaalka Martini oo ah halka ay dowladdu u qorshaysay dadka ay ku dhacaan cudurradaasi. wasiirka caafimaadka Fosiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale sheegtay in bukaanada qaar ay xaaladooda caafimaad soo fiicnaanayso, isla markaasina loo fasaxay in ay isku karantiilaan guryahooda. waxay mar kale ku celisay walaacii ahaa in xanuunka si tartiib tartiib ah ugu faafayo bulshada Muqdisho, isla markaana dadka laga helay ilaa iyo hadda ay u badan yihiin kuwa aan dalka ka bixin oo aan safar dibadda u aadin. waa muhiim in la raaco fariimaha talooyinka caafimaad ee ay ka mid yihiin in guryaha la joogo, in faraha la iska dhaqo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadku ku badan yihiin, ayay tiri Fosiya Abikar Nuur.